عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وين دوينتين وقويسك تقبلوها كبرو فارح وراكيس معو كيكرا بشير بالله متانين حسن قولو ساعب كيس قرش ودرس كيس كنو لاورا ونا قرسيكو ساها جابا كجا لقت مع السورية بنا وين شنطة باب غوري وعد دوبي عجل دير او دقيقة ده هيدا انفر بدنين هل مالين تقبلو اوف اه او انتراك سارين نروش سيدا يتهاي ايان ريكورد غرين ايا هادا حافظة كبحا ايا حافظة ايدا ان كليديا قبل ايا يا ميرا هتريو حسو قبل ايا ان شاء الله دولا تهزن اذا داو سيدا ايرا سعود ما دام ان مقالة اذا وحاو باهانا هاي قاسنا كشبتو ان انا مقالة احبرت كده مدقري وحاك كدقنا هاي برناك مقالة يرد دقنا هاي قاسنا كشبنا صدم دور عمق قاسة أو كشوف عايز بكوز نجار ذا وحقوه سوريكا سو عجل ذا وحوه أسان هورو الشيقي كليب يرد بلو أوف هل مالين إيو هل كان مالين أوف تيه وحوه قبرا نبي العقد قاس كان سوب حسن أحمر وحا إيحيق وحا ويه مردان قاس كي كسو شبت قاريقا قهوة ستاربكس كوب قهوة قادنا يا وردده يا كريسو هالجلاسو قهوة نشا ستاربكس سوق على ستاربكس خليك بيرك قهوة ده ولي سوق سوبالي ده ما انقارن عدلدان وحاوي وعدلد دقبلو او انتراك سارين او اوف اه او انشقينينين هل مالين يعني وطل قلينا دوبو و و بل و بلوغ وي و فيديو سيدا يوتيوبر كعمل وحارب انا بالفيريو ارويتو بدن لايف با سوغلا ارو فرديو او قرع كجرا سوغلا بل دلي يرادا يقبلها يوتيوبر كسوماليات مقالادا وريقيا عدلد دوبو قابكا معناها سيدا يوحيهين يان ديسكفر غرينيا وان ريسيرش غرينيا انا قعانتي كو سمينا مركا هادا حافظ دو كسو بخي وا داوريسين غاس با سو قات وا داوريسين قحونا وا سو قتي ولي مغالدي بان غارن هادا وحان سمينا وحا وي ما دام ان مغالدا او سوقدو وحان او باهان هاي دقهار لعق بنو باهان هاي كاش لعق كاش ان كلا بخايا بنغان اديات jiga mool waxaan soo booqday barba shop ugu caasan North America Europe iyo magaraysa Soomaali weyn oo dhan waa Botio barba shop habeen aan aadheen ya lagu sameeyay maanta saar horay u soo saar raal kamba lagu sameeyay xagga waxa ku daawareysa ciyaarta xagga la fiirisaysa dad iPhone dad daraysay Samsung everything waa lagu keenay adiyad بسنس كتجيجا مول ملكيليه ساح حفيز كان وري ميت وحارم ميت قدر السلام عليكم عليكم السلام ايور وقاس صوم فعلا هاي حلو ايه السلام عليكم ايور خير وخيرا سود قدر وكسلام يا وكال قاضي ما انت قرح سياقان ايميت ونصوب وقضي تجيجا مول عديقنا مقرر ساي تجيجا شنوغا سي بسنس كاقا أنا سولو كاميرا دقبلو ما أنت بقاعد وريجش ما شاء الله مركب قبل وفرح وحاوي أنا رجع كحرا مبارة هاي صح مركب إلى الصوب وقت ما أنت أدبان كوم هذا اللي هنا أيه
waxaan waxaad mooda maanta siyaasadda inaad ka yar fariisatay oo dhinacii aad businesskii iyo waxa aad rabtay inaad fiirisid marka waxaan ku leenahay kusoo dhowo jigjiga mall minankaagu waay maasha allah xafiiska waa xafiis qadar maasha allah waa nin ganacsada waa bilka ugu weyn oo qof soomaali uu leeyahay mall kale waa jiraa laakiin mallkan jigjiga mall waa business ay soomaalidu leedahay suma waadu soomaalidu leedahay ma waa saas wey 100% maasha allah soomaali waa iskale aniga iskale meesha marka waxaan u adeegnaa bulshada soomaaliyeed waana building weyn oo 45,000 oo square foot ah wuxuu ka kooban yahay dukaamo coffee shops meeting halls daycares xawaalado iyo waxyaabo kala duwan oo inta badan dadka soomaalidu ay waxyaabaha intifaacsadaan ah sax maasha allah marka decoration-ka ma adaa sameynaya mise qofka uu dalbara oo waa loo sameynaya mise sidanay ku qaadanayaan may qofku waxaan haynaa decoration-na kala duwan oo maaragtay qofku uu ka dooranayo buug baa la siinayaa waxaan leeyahay mikanaa rabtaa marka qofku kalarka iyo theme-ka iyo waxa uu rabo isagaa dooranaya kabacdi waa loo sameynayaa dad professional ka shaqeeya oo waxaan u qaabilsan maasha allah xaggaana ku qaba kamerada waa meel aad u qurxoon lamaanaha isjecel isguursanayo waa loo sameynayaa waa meeshii xalay aroos ka dhacay wey halkan xalay arooskii magaalada Minneapolis ee shidnaa meeshuu ka dhacay wey fanaaniinta soomaaliyeed ee reer Minnesota ee KCN sidoo kale meeshan waxaa lagu qabtaa xalfadaha shirarka dowladaha kala duwan ee soomaaliya lagu taageerayo maasha allah kadan hoos baan aadeynaa qaybaha hoose. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Maasha allah maanta waxaan joognaa Minneapolis la socoteen waxaa la joogaa Sheekh Yuusuf iyo dugsiga ku yaalla jigjiga mall. Sheekh Yuusuf soo dhawo kaamirada la jazaakallahu khayr barakallahu fiik dugbilow iyo asxaabta kale Khadar iyo Macalin Cabdiraxmaan dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin ku soo dhawaada dugsiga Daarulcilmi dugsigan waa maasha allah dugsi waxaa la yidhaahdaa magaciisa Daarulcilmi habda halka ku ka furanaya 2 sano iyo xoogaa alxamdulillah arda ka qalin jabisay qaar waa noo dhow yihiin hadday qalin jabin hayaan waxyaabaha aan magaranaysaa gaarka lanahay waxa weeye higaada iyo magaranaysaa writing-ka iyo reading-ka ilmaha inaan xoogga ka saarno taxfiid waxaan leenahay galaas maxad oo taxfiida waxaan leenahay anigii arday hadda aan u diyaarinay imaamo iyo ducaad iyo maanta wixii na tukinahay oo kale waa xaafida qur-aan maasha allah waxaan rabnaa inuu imaam noqdo hadduu allah idmo waxa weye galaaska maxadka waxaan ku diyaarinay ardaan ugu talagalay macalimiintii mustaqbalka iyo culimmadii mustaqbalka ee ummadda soomaaliyeed inay noqdaan baan ku diyaarinayna oo juhdi badan ku gelinaynaa maalintii waxaan way joogaan inta badan durus badan baan siinaa tafsiirkaan siinaa xadiidkaan siinaa siiradaan siinaa caqiidadaan siinaa fiqigaan siinaa durus 7 baan siinaa marka wax badan baan u siinaa
marka dadka walaalaha Soomaaliyeed ee macallimiinta iyo culimada maxalla ah insha Allah ta'ala diinteena iyo khayrka sidayno ummadeena in uga faa'iideeyo aan jood wada gelino dugsigana ku soo dhawaada dugsiga Daarul Cilmi insha Allah ta'ala aad iyo aad baad ma sidii sanad ma sidii sanad aad baad ma toorar man sigirta dugsiga yes meeshan waa bisnisada iyo ka mid tahay waa coffee shop waxaa la yidhaha college coffee shop waxaa iska leh walaasheen Sterlin marka Duqbilow maanta inaan soo booqato aad baad u mahadsan tahay marka gabadhaan ku wareejinaya ay Sterlin hadda ay u dhowey maasha Allah soo dhawaada ay leeyahay chikchiga mar ku soo dhawaada dukaankayga waxaa la dhaaf muqdheer waa cusubnahay last 7-8 months maasha Allah waxaa idilee waxaa iibinaa dharka dumarka hadda maanta dukaanka kastoo dhisma iyo dib habeen baa lagu wadaa oka insha Allah waxaan soo waxaan meesha ku iibinaa udgoonka dalka dumarka dalka ragga hata waxaan ku iibinaa kabaha qamisiyada shaalalka macawisiyada aroosiyada waxaan ku iibinaa cambuurada dalka gabdhaha yar yar waxaan aan ku nawlo udgoonka maasha Allah tukaan magci tukaan waxaa la muqdheer muqdheer maasha Allah tukaan muqdheer wuxuu ku yaala digdiga mall maasha Allah gabadha Soomaaliyeed dadka walaasheena wadarkiisaad de wax walba oo Soomaali u baahneed oo dhan baa meesha yaalo haday wixii uunsiga haday caatarada haday yihiin dharkii dumarka xiray hay kan waa cultural gift shop weeye hay waxaaba ma aragtay kutubti iyo waxaaba baa Soomaali isticmaala ha ba fact ya lagu iibiya asagana miya waxa wasihi iyo dhanka waxa weeye Soomaali cultural Okay, I'm sure. I'm going to go to the house. Suudadka iyo dhaqanka arosyada tanisada iyo dhaqanka waxa kale oo leedinaa taleefannada oo leedinaa safiska oo aan bixinaa ka soo dhawaad insha Allah sabidihi everything adaraanta sidoo kale sabidaha dhammaan oo leedinaa shopping ka dhameeyarta iyo dadka oo weyda okay masha Allah waxa kale oo yaalo narka ayaa soo go basha waxa kale oo yaalo narkiya baashan waa baashi neo hair lotion suma magac suma iyo baashi lagu xuqay labadaba waa kun baashan wax badan ba laga arkay garaysan waa baashtan soo bixinaysay dukaanka hadda wuxuu ku yaalaa digdiga mall hadda u baahatid waad imaanaysaa addresskaaga u sheeg
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام عليكم. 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 ما شاء الله وح والبا أضمر كوسابسن وان هينا ما شاء الله تدرو دي بنك مغنين عبايده هي لكي عروشته ألابتي جري هداهيو الدول وحي كوسابسنا جري يضمر ودن يعرور ونود مستريهم ما شاء الله إن أنت كلا تكان بذا سماري ذا أن سوا أركي أما أركتين كل دوي هاي تكانك وحي لفدي عاجسي ميسد من الداليس ما شاء الله سي إن شرف له وناكسر وبروح بثوب بدو فريسري ساعة أنت هوش هذا أي سعته يربح مغل كان تسوس ما شاء الله راد كاربت راد كاربت بالغوطية هاي ما شاء الله قفك وحربنا استقل نصن ويش يا جاي وحي سودان لو دمعين ويردين كده وحبية ما شاء الله ما شاء الله وحا ديتالي معناها انتباكشن يرنا قسين وحا يا بها كده ما شاء الله يا لا انقضوا ما شاء الله تبارك الله حكم ده halka soo xalnooy yaa loodhan waa ii sheegay alaabihii lagu talgalay guriyaha sida uunsiga alaabisa raxaadihii jikada halkan waxaa noo yaala wixii ku saabsanaa dumarka waxay xidhaan oo dhan garbasaarihii iyo duruucdii marihii salaada oo inta soo nooc kale ah dhinaca waxaa noo suran duruucdii aroosyada oo faransaawigii leh number 1 ka ahaa ma sha Allah halkan cadaradii baa noogu jira halkan waxaa noogu jira kareemadii saliidii ii sheegay timaha waxaas doodhanna anaga badana alaabteen anaga sameysana sida hada kareemadeeno kale saliideeno kale anaga sameysana kabani mareekanka ku yaala noo soo sameeya maasha Allah tabaarakallah halka waxa ino yaala cabaayadihii oo turkish ah sax dharkii ciyaalka cabuuradii sax een allahumma istaan qamaradii oo iyaga naftigooda turkiga ka keenay sax waxa ino yaala dhankan halka waxa ino yaala cabuuradii oo ay nooc kale ah dina aagadaashaada waxa ino yaala kuburleetooyinkii ama turaaxad sida u taqaanaba sariirta bilaysay oo inaba aan caadi ahayn gabadhi aroosada iyo gabadhi kale iska la kicinaysaa yaa dina waxa ino yaala daahiyadii guriyaha maasha Allah hadda waa naga sii dhamaanayaan dalabaad kale oo noo dambiyo oo noo soo socdaan marka tukaanka maasha Allah ku soo dhawaada waa tukaankiini booskaas oo dhan baad I'm not afraid of the dark.
qaybta moolku weeye een cadaladan waxaan idin leeyahay si fiican u daawada information badan baa ku jira ka bogta cadaladan hala sii sheer garay aad iyo aad aad baa u mahadsantahay thank you qablo qablo farax macuukii ka yaraa macuukii ka yaraa masha Allah oo idin salaam iyo dabeed qablo waxaan fidayn ba magaca sabab iyo sad markasta sidoo xasuustaan laakiin waa magaca igidee waa magaca magaca qof ciisi baa weeyo waa qablo qablo farax walaalkiis macuukii ka yaraa jirbala ma tanaayn xasan gur saaxiibkiis macuukii ka yaraa ما شاء الله عجلة الشير قرية قارسية بيزو أدبا وما سيطرة